warahmatullahi wabarakatuh. Marka hore aad baan isoo dhaweynaya dhammaantiin dadka ku jira grupka, halkana waxaan isku imanay waxa weeye inaan kala qaadano macluumaad inoo sahlaya sababti halkan u timaadeen ama ganacsiga lanii sheegay ee diyaarka aan la nahay inaan isiino macluumaadkiisa. Marka waxaan caawa halkan u joognaa waxa weeye inaan ogaano bal ganacsigan lanii sheegay qaabka uu shaqaynayo iyo fursadda ganacsiga ee taalla waxa ay tahay. Sida hore soo maqasheen ba ganacsigan aan ka shaqeyna anaku waxaa la dhahaa network marketing. Baa dhahaa runtii waa ganacsi adduunka oo dhan ka howlgala. Marka shirkadan waa shirkad kamid a maxaan ku raday shirkadaha qaabkaas u shaqeeya ama network marketing ku shaqeeya, taasoo insha allah warbixintooda qaadan doona saad ku arkaysaan slidekana. Waxaan haynaa profit sharing opportunity, fursad waxaan haynaa ganacsi baan haynaa oon rabnaa inaan ila wadaagno ama tashar garinayo diyaar unahay insha allah. Haddaba anigu adan iskiin baro, magacayga waxa la dhahaa Miizaan Daahir Maxamuud. Shirkadan xubin ka ahay, waxaan ka shaqeynaya shirkadan muddo gaadhaysa 4 sano iyo badh. Afartaasina barkaa runtii waxaan ka helay experience badan, khibrad badan baan ka helay, faa'iidooyin badan, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid caafimaad, iyo ha noqoto mid dalxiis, iyo ha noqoto mid cash iyo kind labadaba. Waan ka ajib garay runtii. Anigu waxbarashada waxaan haystaa first degree ama bachelor, waxaan haystaa degree, therefore insha allah waxaan isleegi doonaa oo nisi faahfaahin doonaa qaabka aad shirkadan la shaqeyn lahaydeen ama ganacsigan aad la shaqeyn lahaydeen. Iniko jooga meesha aad joogtaan ku xisaabtama ganacsigan waxaa la shaqeyn karaa part time iyo full time labadaba. Qofku isagoo waqti faraaqan uu shaqeyn karaa, waqtigii soo baxana labadaba insha allah waa shaqeyn karaa. Marka taasaa insha allah sii wadi doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waxaan leeyahay dhegeysi wanaagsan ayaan leeyahay. Haddaba u gudagalno maxaan kura warfaafintii intaanan gelin ka hor, waxaan eegi doonaa inshaallah dhowr su'aalood oo ku ah dadka caqabad. What are the top problems of life? Haddaan isweydiino top problemka ama dhibaatooyinka inoogu badan ee nolosheena haysta waxay yihiin kuwan soo socda. Bal isweydiiyo, maxay yihiin caqabadaha haysta noloshaada? Maxay yihiin caqabadaha ku haysta adiga eed maanta ka cabsanaysa? Maxay yihiin? If you solve big problemka, haddaan xallino dhibaatooyinka ugu waaweyn ina haysta innaka, you have a big business. Waxaad helaysaa ganacsi wanaagsan baad helaysaa, ganacsi weyn baad helaysaa. Haddaad xalliso dhibaatooyinka waaweyn, ganacsi wanaagsan baad helaysaa. Kow, waxyaalaha dhibaatada nagu ah waxaa ka mid ah unemployment, shaqo la'aanta ka mid ah. Oo where did the job go? Halkey tegtay shaqadii? Shaqo la'aan baa jirta adduunkani, shaqadii halkey bay tegtayo? Ayaa shaqadii qaatay? Waa su'aal isweydiin karo. Shaqadii halkey tegtay? Dadku badan waxay isweydiinayaan qarnigan maanta ku jirna 21st century waxaa loo yaqaanaa qarnigii shaqo burburka, waxaa loo yaqaanaa qarnigii bankruptcy-ga, waxaa loo yaqaanaa qarnigii jobless-ka, shaqo la'aanta loo yaqaanaa. Therefore halkeytid shaqadii? Ta kale waxa weeye talabaad povertiga, saboolnimada. Waxyaalaha cabsida nagu haya kamid tahay saboolnimadu, oo waxyaalaan ka cabsoono maanta anaku waxaa ka mid a unemployment saan soo sheegnay, iyo shaqo la'aanta, saboolnimada. What can I do to solve my financial problems? Maxaan sameeyaa si aan uga baxo saboolnimada? Gaajada si aan uga tago maxaan sameeyaa? Qodobka saddexaad waxa weeyaan disease, cudurka weeye. How can I prevent myself and from my family chronic disease? Sidee baan uga hortagaa dhibaatooyinka caafimaad darada ee haysta aniga iyo nafteeda iyo nafta qoyskeyga iyo familigeyga? Sidee uga hortagaa maxaan ku raday xanuunada? Saddexdaas su'aalood waa su'aalaha ina haysta annaka ee dhibka inoogu weyna. Haddaan kuwan xalinana, waxaan haysanaa big business, baan haysanaa.